madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa munaasabad ku qabtay madaxtooyada qaranka wuxuuna ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga ee dhinjirnimo safiirada cusub ee midowga yurub iyo dowladda shiinaha waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga dhinjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee midowga yurub marwo tina antelman iyo danjiraha cusub ee jamhuuriyadda dadka ee shiinaha mudane Fei Shunjiao ugu horeynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhaweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjiraha midowga yurub Tina Antelman ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada midowga yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyada oo danjira Antelman madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkaynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxeeya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga yurub madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsami ah ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado dhankiisana danjiraha cusub ee dalka shiinaha mudane Fei Shunjiao ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyay salaan iyo dhanbaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa waxa uu sidoo kale ka mahad celiyay xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dawladda shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dawladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin qaramada midoobay waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu soo dhaweeyay safiirka cusub ee dalka shiinaha waxana uu u cadeeyay sida dawladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada jamhuuriyadda dadka ee shiinaha waad mahadsantihiin maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoonmaal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato cashar diini ah oo af Soomaaliya Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir 1 ebir 1